أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتها مع السنين كسلوا هذا ورك دورنما أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصبتها سبسكرايب سار قنبيل كفرود داور كي قدن بي يواد دورنما تلادا أخذ بحساسي أي نوصة سعودة فضلاً نلتشوك حق حساسية جنرال كورونتا أو سيكول وهذا الورك اللي هو قاضي تساحب كيستلي هراء النساء إسلام ركاسين أو هنجبي عيدا كدولة فيدرال كصوماليا جنرال محمود معلن كورونتا أو كاتير سنسراكي شمري تريغة صوماليا ياسي أدك أو هذا الورك خرصاص تيل لغو فوري قاديد كي أولا سعودي تلي هراء هيا دنب سوقد النساء سردون كقرنكا جنرال عبد الرحمن محمد توريري جنرال محمود معلن كورونتا أبان دوليه هراء قيب تلبي التوبان كأبريل عيدا كحوق دلك يا شيغي إن أو كأك دوا إزغويس كميرنا يدا إد دقمد عبد العسيس مركي لغو رساسين يا جنرال توريري وحسي كريس اي كرد عاي ما هارون اهانتي انيغا وان مقلي يحب دها او ميشا قريغا ايغا اياكا اقدوا كلي يكلي وحا او ارغنا دان دان سي بريهان سعودي ايو يري جنرال كورونتو جنرال كا او كبر برحاد لي شر جرائد او جنرال تور يركو قبطي مغارد مقدشو اياتي المامي اين ايسان وحوان اكسان اهين ان مسؤولين تلغو اربوشو ودوين كا عيدان هدي امر لسيو وحا لربا واجب كا اين اي توسو اهدان ما أهان إني دادك ودادا مرايا أما مسؤولين تاهي كوحاك حاكتان أيو يري جنرال كورونتا أو حلال كالدوان كسو قبتي تاليسك عيدا مدحوق قدالك سوماليا جنرال كا أيا يري هدي أرنتاني لو بريري واسيدي لوغو بريري هدي آن لو بريري نا كله إيا كله سراكيشي كسو بحي أرنتان أيا كمدها كله جواب تيدا إيا وقت تيدا أيا كبحين دونا سي أدك نوا أغا بحين دونا هدي الإدمو أيو يري تاس أو أحن جواد لو ديريا في لا سوماليا إسلامار كاسينا قلقل كو أورتي عيدا مدا إمنكا أي فرماجو إيا فهد ياسين سو أدكسدان جنرال كورونتا او صاحب دو اي اهان جيرين مدحوينه وقتيسه دماده فرماجه ايا مدوينكي او دنبيهي كو كلا اردوباي ارما سياسه اي دلكا كورونتا او كورنيل اها ايا درجه سريه كوتو وها لو دلعسيي 20 بشي اكتوبر اي سنهكي 2017 وانا مالما كديب قرهي ددك بدن اي كو دنتين 14 بشاسي كدحاي اسغويسكا صوبه اي مغالده مقديشو وزير كامنيغا سوماليا حسن حندوبي جمعالي ايا دنعيده معارضكا كو ايديي ان اي هبيلد او كلا فرفريان عيدمده قرنك او ديب ديسكودا سدا او شيغي ديباتو بدن لغا سومري دينا عكل قلمودوغ او بودلان كو ايديسي ان اي حقوقو هيساتو دول بلاران وزير كورفافينتا دولت قبليتك قلمودوغ احمد الشرع فلقلي ايا كفل عليي هشيس عصوب او اي ما مولادا قلمودوغ اي بودلان كو قلا صحيح دين مغالادا قال كعيو اي قبل كمودوغ فلقلي ايا شاعك قادي ان هشيس كاسي او ياهي ميت ملتري اسلامر كاسينا اي سي ودجر اي او صحيحين وزير دا امنيغا اي لبداسي مامول او دريس احي sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa duray heshiiskan wuxuuna sheegay in Puntland ay dhul ballaaran xuquuq ugu haysato gulmudug sida uu hadalka u dhigay wasiirka macarrabaabin halka uu ku yaalo dhulkaasi oo shaaciyay in uu gulmudug uga maqan dhinaca Puntland iskaashi military ayay galkacyo ku kala saxiixdeen dawladda gulmudug iyo Puntland gaar ahaan wasiirada sida Fakhri iyo Galan ayuu yiri wasiir Falagle sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray deegaanka galmudug ahi oo ballaaran waxa xuquuq ku haysta Puntland hadalkaan oo si weyn loogu faafiyay baraha bulshada internetka ayaa waxa ka dhashay falcelin aad u xoogan iyo hadalheyn badan balse ma jirta ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ay Puntland ka soo bixisay hadalkaasi dhinaca kale shir looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug shir looga hadlay amniga caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa u furmay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka Dhuusamareeb kulanka waa ay goobjoog ka yihiin taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka ayaa diirada lagu saaray xaaladaha amni ee Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga oo dhowr jir ay weeraro ka geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ayaa iska xog wareystay tallaabooyinka amni ee ciidamada qaadeen iyo howlgallada muhiimka ah ee looga fadhiyo in ciidamadu ay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dardar gelin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab kulanka looga hadlay amniga ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli ciidamada dawladda maalmihii la soo dhaafay ay deegaano kula wareegeen ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
war culus xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho oo ka baxay gacanta dawladda isla markaasina ciidamada amar qaata Muuse Suudiye laxow Xasan Sheikh Maxamuud Sadaq John ayaa gabi ahaanba isku hareereeyay xaafadahaasi magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyay xaalad cagrinaan siyaasadeed ah gashay ayaa waxaa sababtay in qaybo ka mid ah xaafado ay ka baxaan gacanta dawladda federaalka Soomaaliya ayada oo isku fidiyeen ciidamada taabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo taliyihii hore ee gobolka Banaadir Sadaq John muddo kororsigii labada sano uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sababtay in magaalada Muqdisho noqoto mid kala qaybsanto oo ciidamada taabacsan dowladda ay degmooyin qaar ka caaganaadaan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdi Casiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudiye laxow kuwaasi oo ka hor istaagay ciidamada dowladda waqtigeeda dhammaaday inay u soo gudbaan waxaana isgoosiyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ahi oo taabacsan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Muuse Suudiye laxow sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Hodan waxay u xiran tahay General Sadaq John ciidamadaasi oo aad u hubaysan kuwaasi oo dhufaysyo adag ka samaystay isgoosiyada iyo jidadka cadayaasha ee degmadaasi soo gala kana baxa xaaladahan ayaa muujinaysa saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda iyadoo habeen hore ay ahayd markii ciidamada ka tirsan dawladda ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee Nisa General Cabdiraxmaan Tuur yare oo ka badbaaday rasaastaasi xilli uu ka soo gudbayay aagga ciidamada dawladda kaga sugnaayeen ee dhinaca ee degmada Cabdi Casiis waxaa muuqata in Muqdisho xilligaani ay yeelanayso qad cagaaran taasi oo dib u soo xusuusinaysa dadka reer Muqdisho waagii dagaalkii sokeeye ee 29 sano ka hor dhammaan caqabadahaasi iyo yadadiilada colaadeed waa mid halisteeda leh balse looga baaqsan karo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo uu dib ugu laabto muddo kororsiga si bulshada Banaadir nabad ugu noolaadaan colaadna ugu nabad galaan si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee weli ku dhagan kursiga ayaa waxa uu maleeyaa in uu si nadiifa u sii joogi karo hase ahaatee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan sida aad muuqaalada ku aragtaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka caagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhinaca kale safiirkii hore Mareykanka Farmaajo ma rabo inay doorasho dhacdo waa in tallaabo adag laga qaadaa ayuu yiri safiirkii hore ee Mareykanka Soomaaliya Stephen ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan gaar ahaan ismari waaga arrimaha doorashooyinka isaga oo si xun u weeraray madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo Stephen oo wareysi siiyay idaacadda V O da ayaa ugu horreyn wax laga weydiiyay sida uu arko xaaladda uu hadda ku jiro dalka Soomaaliya wuxuuna sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda tahay mid aad qatar u ah wuxuuna madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo ku eedeeyay inuusan marnaba ku fakerin inuu qabto doorasho 4 sano ee uu xilka hayay xaaladda waa mid qatar ahi oo nasiib darro xambaarsan waxay ila tahay looma baahnayn in xaaladda sidaa noqoto balse haddii aan fiirino sida ay ahayd xaaladda Soomaaliya 4 sano ee ugu dambeysay ee Farmaajo waxaa jiray dhaqan joogto ahi oo muujinayay inuusan rabin in la helo hanaan doorasho lama qaadin tallaabooyinkii muhiimka u ahaa doorasho qof fiicod ahi ayuu yiri Stephen sidoo kale Stephen ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay inuusan wax xiriir ahi la yeelan madaxda maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya marka laga reebo kuwa uu isaga ka caawiyay inay xilka qabtaan madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuldareystay inuu wax xiriir ahi la sameeyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo kuwa isaga jaabka oo ku wato mar wax laga weydiiyay sida uu arko go'aanadii ka soo baxay beesha caalamka ee looga soo horjeestay muddo kordhinta uu sameeyay baarlamaanka Soomaaliya iyo jawaabtii ay ka bixisay dawladda Soomaaliya ayuu sheegay in dawladda Soomaaliya ay isku dayayso inay muujiso inay ka maaranto beesha caalamka wuxuuna arintaasi ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland oo cafis u fidiyay maxaabiis fara badan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan cafis guud oo uu fidiyay 66 maxbuus oo ka mid ahay maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad markuu tixgeliyay tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta
fadliga bisha barakeysan ee ramadaan iyo xaaladda caafimaadka ee caabuq 19 awgeed 66 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada budlaan xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynaha saxiixo uuna saxiixay sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan ayaa dawladda soomaaliya iyo dhammaan dawlad goboleedyada dalka ka jira waxa ay cafis madaxweyne u fidiyaan maxaabiista u xiran dembiyada fudud kuwaasi oo la sii daayo